dambaan laakiin idin sheegaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Burco ka dhagax dhigay 7 ceelbiyood oo ku shaqeyn doona tamarta cadceedda oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha Burco sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliland ayaa kormeeray xafiisyada iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco waxaana ka warbixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Labuumbe waxyaabihii u qabsoomay sanadkan lagu guda jiro madaxweyne halkan aan taaganahay wakaaladda biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegtay dhinaca biyaha shaqaalaha ku muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaala ah waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo 4 koone magaaladuba ay rushaashad ku meedhaan mudane madaxweyne wakaaladu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha xaafad walbana biyo joogta ayay helaan mudane madaxweyne boorarka ka dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabanay oo ah 3 ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday 22 ceel 3 ka mid ah sanadka ma qodnay wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay maadaama ceelashii hore hay'adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaanida qaranka dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo 3 ceel sanadkan ku qodnay waxa kale aan soo iibsanay gaadiid badan waxaan kaloo soo iibsanay mashiino waxaan soo iibsanay 20 kilometer oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin 6 iyo 8 iyo 4 oo aan dadka xaafadii biyaha gaadhi jirin aan gaarsiinay bulshada biyaha IDB-yada oo kale waxaan gaarsiinay biyo ku filan sidoo kalena bilaash baan ku siinay biyaha maadaama dad jilicsan yihiin oo ay iska bixi karin annaka ugu deeqnay inaan bilaash ku siino ku waraabino waa mas'uuliyad annaka na saaran mudane madaxweyne waxa kaloo aanu kofeernay hay'adaha dowladda oo kale masaajidada goobada cibaadada oo dhan dhammaystiran oo 202 masaajida biyaha aanu siino oo gaarsiinay sidoo kale mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinaynaa booqashadaadna ugu timid annagoo shaqada iyo qaranka u haynay ku sugan mudane madaxweyne waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid 7 ceel oo solar ah oo laga bixinayo miisaanida qaranka haddii Ilaahay ka dhigo mudane madaxweyne caqabadahana haysta waxa ka mid ah in biyaha Burco ay lahayn kayd biyood sidoo kale guryuhuna kayd biyood ma laha annaguna kayd biyood ma lihi waxaan ku wadnay in beebku iyo ceelka marka la istaaro iyo qasabadu isku xigto sidaa awgeed 24 hours ceelashu way shidan yihiin way istaaran yihiin shidaalkii maanta halku marayo dunida ka marayo waynu ognahay keed la'aan baa nahaysa waxaan doonaynaa mudane madaxweyne inaad keedka noogu darti miisaanida qaranka maadaama Burco berigii hore la lahaa biyay leedahay oo ku filan warhun way leedahay laakiin wax horumarina oo keed biyoodo laga qabto ma jirto gobollada kale laga horeysiinayo oo la lahaa meelaha biyaha lahaa la gaarsiiyo maanta dalka inta badan waa soo gaaray biyo fiican bay leedahay marka waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaynaa inaad miisaanida qaranka noogu dartid keed biyood mudane madaxweyne caqabadaha kalena haysta waxa ka mid ah fuelka iyo spare parts-ka mashiinada maadaama 24 hours baxayaan waxaa shaqaalihii 24 hours bay joogaan shidaalkiina wuxuu ku shaqeynayaa 24 hours mashiinada spare parts-ka u baahan yihiin waxaasoo caqabado waxaan kaga bixi lahayn marka keed biyood la helo sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland wasiir Cali Mareexan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland wasiir Albani waxaana yidhaahdeen madaxdii iyo shaqaalihiiba kala duwanaa waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah in madaxweynaha qaranka iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ay idinku soo booqdeen xaruntii idinkoo shaqadiinnii iyo hawshii qaranka u hayseen gobolka u hayseen magaalada Burco u hayseen idinkoo guda jira sidaa maaray uu sheegay madaxweyne halkan waa wakaaladii Burco guryaha ay siiso biyaha ee magaalada Burco waxay ku dhow yihiin 30 guri waa wakaaladaha ugu ballaaran ee dalka ka jira shaqaalaha ka shaqeeyana waa inta maaray uu sheegay waa 400 waa xarun shaqo abuur oo aad u culus waa xarun adeeg dadweyne waa xarun halbowlihii biyaha ee magaalo 500 qof ay ku nooshahay biyaha siisa marka waxaynu maanta joognaa madaxweyne meeshii adeega dadweynaha meeshii meelihii ugu muhiimsanaa meel ka mid ah shaqaalaha halkan jooga ee hablaha iyo namada iyo farsamayaqaanada iyo maamulka walihii
waxay shaqada galaan 6 subaxnimo qaarkood 24 ka saacadood bay shaqeeyaan subaxiyad madaxweyne halkan imanaysi habeenimadeedii aniga iyo maareeyaha wada socono labadii barkii habeenimo baabuur baan naga hortimay halka centerka magaalada maareeyaha ayuu wuxuu heegan bay ku jiraan oo magaalada waxay yeegeen meel qasabada jabtay meel dhibaato soo gaadhay waaraariyo kale madaxweyne oo xag marka waa runtii aad iyo aad iyo aad ba madaxweynaha iyo dawladdu bay ku faanayaan shaqada qaranka waa haysan ma aha oo qoreyna shaqo heshaan laakiin waxa ku weynaataan oo ku faantaan in dadkiini iyo dalkiini iyo magaaladiina oo adeegaysan niyadana waxa ku qabataan shiiqiin weyn la joogaa ina iimaanan wax tisaaman ina ajar iyo khayrna ka feeshaan xagga Ilaahay marka waxa qabanaysan ba waxay idin noqonayaan xasanaad inta madaxweynaha waxaan ku darayaa sidii aad ugu amartay miisaaniyadda waxaan ugu darnay meel kayda oo magaalada biyo burca ay yeelato mushkiladdu sa waxa weeyaan oo u baahan in sarfay culus la qaado berigi hore magaalada biyeed waxay ka imaan jireen shan ceelo halkan jaamacadda ka yarsheeya oo galbeedka ku beegan jaamacadda burca halka xarunteeda laakiin imika 22 ka ceel waxay ka imaadeen 4 jahaba bari koonfur galbeed jaha kastoo aan ka imaan ma jiro markaas halka hawsha ugu cuslaanaysa waxay noqonaysaa kaydka sarfaygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo taasoo kale waa hawl uu kaalada iyo wasaaradda u taala iyo farsamayaqaanadooda laakiin taas horta ku bishaareysta waa madaxweynuhu waa idin amray in kayd wax ka mid ah miisaaniyadda la ku daro mushkiladda shidaalka ee dunida aad iyo aad ka u qaaligaroodayna sanadkan 7 ceel oo ka mid ah ceelasha ayaa solar energy oo cadceedda laga faa'iideysan doona shaqadina imika way socotaa kulli ilaa bisha 2 bilood oo soo socda way dhamaanaysaa taasuna waa faa'iido kale oo idin soo korodhay dayla dhaanbaan laakiin idin sheegaya maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadana uu joogaa dib kala maqna waxa la ilaa magaalada Burco waa magaalo biyaha giro underground waterka hodan ku ah biyaha dhulka hoostiisa waa dhab biyahaasu waxay ku jiraan iminka qiiro inay xumaadaan ama qaraaraadaan ama yaraadaan ama guraan bay khatar ugu jiraan sababtu waa maxay biyahan waxay ku yimaadeen marka hore buurahan biyo dhaca ka yimaada iyo togan tog ciid buu lahaa wuxuu dhulka ka sarreeyaa in badan buu ciidda ka keeno buuraha ciidda badan ee uu leeyahay waxay qabataa biyaha biyahaas kumanaan iyo kumanaan sanadood bay ciidda biyaha qabanaysay hoos u dhacayeen dabadna dhulka hoostiisa galeen milyan sanadood bay hoos u galeen laakiin isticmaalkiina uu ku batay ceelashina uu ku batay laakiin inta isticmaalka iyo ceelasha ku batay maaha dhiiladu dhiiladu waxa weeyaan ilaa iyo halka magaalada laga soo galo ilaa iyo halka yurub ku dhow laga baxo iskaraga ciid ka guraysa ciidii dusha markii la dhameeyay waxaa loo galay gari adag waan biyo qabanaynin garidii bay xitaa gurayaan iminka oo ay guryaha uga dhigayaan basement dabadeedna in yaro waxa dheg lagu shubaa hoos u dhaadhici maayaan hadday sidaa ku sii socoto waxaa loo baahan yahay khatartii xaalay laga hadlayay ee dooxu dhibaatadu keenana waa ka mid ah dooxina hoos buu qodmayaa biyihii hoos u gelayayna way gurayaan looma baahna iska roga dambe oo ciidda ka gurta meesha la yidhaahdo toga ciidda laga gurayaa biyihii magaalada way xaalufanaysaa meelo fogfog oo aada uga fog xagga biyo dhaca ah oo durugsan oo ilaa 20 kilomitir u jirta inay ka soo qaataan ciidda weeye laakiin magaalada hareeraheeda iyo dooxa dhexdiisa ay fadaadeeyeen ee maalintii ula 200 iyo 300 iska rogo ciidda ka qaadayaan in magaalada lagu dhisayaa arrintaas uma soconayso wasaarad ahaan go'aan baanu ka soo saarnay madaxweyne wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigana waanu la kaashanaynaa waa la qabqabanayaa waxaa loo raafayaa sidii dadka loo raafi jiray iska rogoyinka waxaasoo kala sameeya anna waxaan idinku darayaa dee dahaaradiiba haysaan ilaa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam at-tahaaratu shadru al-iimaan at-tahuuru shadru al-iimaan waa iimaanka waa kala badh barkii kalena inta kale isugu tegaysa markaa biyaha axkaam gaara bay leedahay hadday dahaaradeeda tahay waa inaad taqaaniin wacigeeda leedihiin caafimaadkii biyaha waa inaad ilaalisaan dahaaradii waa inaad ilaalisaan weligeedna dee lagu jiri maayo ceel dawlis ah ama biyo laga doonto ee siyaasadda qaranku iminka waxa weeye biyaha roobka in la qabsado oo aynu qabanno oo halkaynu ceelasha ka qodayno labada waxa ka horeysa inaynu dhaamam samaysano aynu biyaha ku qabsanayno magaalooyinkana iminka dowladaha iminka ugu horeeya ee tuunisiya iyo israa'iil
طالع يا بوجو رئيس حقة بيا خبر شدة والدبيع الروب جو على لوح الصبا ده كي ما هذا لما هو خبطان وكانت الدبيع لقى فردي هنا كنتو سياسة دي بيها لقى خبصل لها يدت كأن وعيك كور لقى خادي لها تاسة اللي دي كدوني يا سدن أوش غينا صانوا سوينا أحسن وين بارا وزارة وكالة السكر دي سي وحرجينا يا ننعاد وزير كاشي دينية دقلسان هذا قاب حين إنسان إعادت كنا قارسين إنسان بيه إن أجر إلهي كقدونتان أو عادت كهو إلى لسان بيه عادت كنا عبرتان إن بيها إلى شدان ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo la hadlay maamulka iyo shaqaalada wakaaladda biyaha Burco ayaa ku dhiirigeliyay shaqada ay umada u hayaan isagoona halkaas uga ballan qaaday inuu sameyn doono warbixintii waa la deeqday shaqo aan oo farsamo qabateen Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horumarkaasi wadaan oo sii kordhisan dhammaawa bogaadiraya madaxdiina iyo shaqaalihiinaba dadkan inta badan way ka mahad sheegteen aan qorshayaasha idin yaala ee ama solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan waxa hadda si bashaar noqotaan magaalada quleel la hubo inay biyo ku filan haysato waa idinkii ceer gaabun dalka inta kale waa raadantii magaalooyin kale boodaha lagu wada dhaamaya 60 kilomitir ba qaar looga soo dhaamaya kuwa kale way sii durkayaan oo ceelal sheerada booydu waa dhameynaya marka taasina waa nasiib inaad booyad biyaha si fiican u isticmaashaan mustaqbalkooda ilaalisaan sidaa la idin tilmaamay waa xiridin yaalla waxay la tahay wixii anigu halkan u joogo waa hambriyo ducaawun hadalkaygaba fura ducadana intii sheekh allah inoo aqbalo dadka iyo dadka waa lahaa inoo barakeeyo wixii intii allah u naxariisto inagana ilaahay dariiq xaq ah ifki aakhira waa inoo waafajiyo shaqada asmaal idin rajaynayaa waa idin ducaynayna waa idin la garab taagan wixii tabar waxay taagan reebta mooy aad iyo aad u mahadsantid maxamed saciid gaxnu telefishin ka horyaal burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed